dadka sida tartiibta ah u socda waxay halista ku aadan in loo dhinto cudurka COVID-19 uga dhow yihiin dadka kale sida lagu ogaaday daraasad cusub. Cilmi baarista ayaa lagu qeexay in qiyaas ahaan qofka socodka tartiibiya khatarta u dhimashada fayraska ugu jira ay 4 laab ka badan tahay tan qofka aan socodka tartiibinin. Khubarada caafimaadka ee daraasadan sameeyay oo fadhigoodu yahay magaalada Leicester ee dalka UK ayaa natiijadooda ku soo gabagabeeyay in dadka tartiib u socda ee miisaankoodu uu yahay kan caadiga ah ay 3.75 jeer u dhow yihiin inuu cudurka waxyeeleeyo marka la barbar dhigo dadka kale. Mashruucan cilmi baarista ah ayaa loo adeegsaday xog laga aruuriyay dad ka badan 400,000 oo dhammaantood dad dhexaad ah. Professor Tom Yates oo hogaaminayay daraasada ayaa sheegay in xogta ay dadka ka soo gudbiyeen sida uu socodkoodu yahay loo adeegsan karo in lagu ogaado xaddiga halista uu qofkaas ugu jiro fayraska. Daraasadan oo uu fuliyay caafimaadka qaran ee NIHR ayaa lagu saleeyay isbarbardhig ku saabsan miisaanka jirka qofka iyo socodkiisa. Kadibna waxaa la eegay sida uu qofkaas ugu dhow yahay inuu ku dhaco cudurka oo si xad dhaaf ah u qabta isla markaana uu ugu dhiman karo. Wuxuu xarunta lagu soo aruuriyay macluumaadka 412,596 qof oo ku jiray kaydka xogta dadweynaha ee UK. socodka tartiibta ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midka qofka uu wax ka yar 3 meel oo u dhigma 4.8 kilomitir ku socon karo hal saac gudaheed. Socodka caadiga ah wuxuu qofka halkii saac ku jiri karaa 4 meel ama 6.8 kilomitir. Socod boobsiiska ayaa isagana qofku wuxuu saacadiiba ku gaari karaa meel u jirta in ka badan 4 mayl. Cilmi baarayaasha waxay sidoo kale ogaadeen in dadka tartiib u socda ay qaadista noocan ugu culus ee COVID-19 uga dhow yihiin dadka socod boobsiiska sameeya 2.5 jeer ka badan. Halista waxay aad ugu sii badan tahay dadka miisaankoodu caadiga yahay ee socodka tartiibiya iyo weliba kuwa cayilan ee aayar u socda. Hase yeeshee khubaradu waxay sheegeen in xogta socodka ee ay dadka soo gudbiyeen ay noqon karto mid aysan sidii saxda ahayd u soo gudbinin. Sidaas darteedna daraasadan aysan ahayn natiijo kama dambays ah. Professor Yates oo ah qabiir ku takhasusay howlaha jimicsiga dadka cilmiga caafimaadkana ka dhiga jaamacadda Leicester ayaa yidhi hore waxaan u ogeyn in dadka cayilan iyo kuwa tabarta daran ay halis gaar ah ugu jiraan cudurka COVID-19. Tani waa daraasadii ugu horeysay ee muujisa in dadka socodka tartiibiya ay khatar weyn ugu jiraan qaadista fayraska iyo inay si daran ula xanuunsadaan iyadoo aan loo eegaynin miisaankooda. Wuxuu sheegay in daraasad kale oo hadda cilmi baaristeeda la wada lagu soo bandhigi doono macluumaad dheeraad ah oo la xiriira sida ay dadka ugu kala halis badan yihiin cudurka safmarka ah. Daraasadan ku saabsan socodka ayaa lagu daabacay wargeyska caalamiga ah ee ka faalooda arrimaha ku saabsan cayilka dadka.